magaalada ceergaabo waxaa ceel riig biyood lagu qoday ka hirgeliyay aqoonyahan axmed maxamed ismaaciil nadalo oo ku nool dalka mareykanka isla markaasina ka mid ah jahliyadda gobolka sanaag ee ku nool halkaasi ceelkan oo lagu magacaabo 120 habeen ayaa waxaa laga hirgeliyay duleedka waqooyi ee magaalada ceergaabo waxana uu ka mid noqon doonaa ceelasha biyaasi ee magaalada ceergaabo munaasabadii lagu dahfuray ceelkan 120 habeen oo ka qabsoontay isla goobtaasi ayaa waxa ka soo qayb galay isuduwayaal uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag mas'uuliyiinta ceel biyoodkan madax dhaqameed ganacsato aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dhismaha ceelkan fuliyay iyo maamulaha shirkadda Hareero ee ceelkaasi dhistay maxamed ciise ceelkan aan noqonay waa ceelka ceerigaabo ugu dheer gobol degme ahaan waa ceelka ugu dheer shirkadda Hareero ayaa qotay waxay qotay 273 mitir kiyuubkiisu waxaanu ku qiyaasi karnaa adigu ku qabanno gaadhiga 30 wuxuu ku buuxiyaa 15 mitir ceelka waa ceel aad u qiimo badan oo waxa weeye ceel dhagax ah siduu u dhanyahay ceelkaas waa dhagax waqti badanna waa iyo juhdi badanna waa galay ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa waxaanuna jecelahay dadku inuu isku daydo oo dadka qurba joogta ama dadka dhaqaalahali ay ku daydaan ceelka kan magaciisa waxaa la yidhaahaa 120 habeen 120 habeen waxaa loogu bixiyey wuxuu ku dhammaaday 120 habeen buu ku dhammaaday axmed nadalo muddo 2 sano kore ayuu dalka yimi wuxuu yimi gobolka Sanaag ayuu yimi magaalada ceergaabo waxa uu darsay baahiyaha aasaasiga ah oo aad iyo aad u fara badnaa kadib waxay la noqotay in kolka gobolka uu wax u qabto una ka caawiyo xagga biyaha iyo dhinaca beerahaba dhallinyaro badanna la shaqaalaysiiyo gobolkuna wax soo saar yeesho dhanka beeraha taasina waxay ku kaliftay inuu riigan 120 habeen magaciisa loogu magac daray uu halka keeno sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwayaal madax dhaqameed ganacsato aqoonyahan iyo marti sharaf kale dee wax kale oo aanu samayno garmayna laakiinse waxaanu u ducaynaynaa mashaariicda uu wado in ilaahay uu ku guuleeyo uu ka helo yacni maaragtay waddankana faa'iido ay u soo saarto marlabaadka axmed nadalo oo riigan keenay axmed nadalo dee waa garanaysaan in dhallinyaraabu ahaa waa ninkaa taariikhdiisa laga soo sheekeeyey waa orodyahanka satellite-ka habeenkii marmar buu dul keenay ceelkiisan habeen dhaweyd buu weydiinayay satellite-ka bal inta biyuu joogaan iyo biyaha nooca yihiin wuxuu ii sheegay biyahan inay yihiin biyo macdan yar leh oo uu doonayo inaan la safaynba haddii uu doonayo inuu geeyo markaa dubay iyo hargeysa soo kale u badan yahay qofkii dal ka shakisanow maal gasho oo nimcadaa keenso ummaddana u faa'iiday qolada kalean la hadlaynaa waxa weeye qoladan hargeysa si caraysa guryaha ka dhisatay aad iyo aad baan u soo dhoweyna anu ku hadlaya afka shirkadda ebco ee leerka waxaanu leenahay mashaariicda sidaas oo kale ah lagu dhiirado sidaas oo kale ha loo howlgalo nin baa wuxuu yihi geel badan lahaa marka dadka riyaha iyo adhiga iyo lo'da iyo waxooda goortaa la hoogaa baan hayla cadaystaa goortii cid doqon oo dhammi quusatay buu axmed nadalo ruugga u aastay gobolka Sanaag oo nimcadaa ka soo saaray gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag ceelkan barakaysan aad baan u soo dhoweynayaa waana ku ammaanayaa waayo in badan baan gobolka joogay ceel sida loo soo dhoweeyo ama loo ixtiraamo ama loogu duceeyo anigu ma arag wayn doonaa kuwa kalena insha allahu tacaala inuu inoo soo kordhiyo ayaan rajo wanaagsan ka qabnaa riiggana waa soo dhoweynaynaa oo waa riig reer Sanaaga haddii ceelo la qodanayo iyo haddii wax la kiraysanayoba intaba xaq buu leeyahay cabdiraxmaan axmed ilsard